halkanina waa mid ka mid ah xarumaha jindhiska ee magaalada Hargeysa waxaa yimaada dad kala duwan oo da' walba leh kuwaas oo ujeedooyin kala jaad-jaad ah u adeegsada qalabka halkan yaalla kuwa cayilka iskaga rida kuwa muruqyo iyo jir qurux badan samaysta iyo kuwa si guud caafimaadkooda uga shaqeeyaba sida joogtada ah u yimaada xarunta jibdhiska ee yacniile isla markaasina ku xidhan ayaa noo warramay aad baad u mahadsantihiin inaan soo booqataan aan kaftan yar ku daree dhallinyarada waan ka yara weynaha anugu waxaan ku jiraa da-da dhexaadkan ku jiraa dhowr iyo soddonada ilaa shan iyo soddonna meelahaas aan hay laakiin jiimta waa favoritkayga waana waxaan aada u jecelahay inaan ciyaaro runtii jiimta marxaladaha qofku soo maro oo dhan inaan soo maray baan rajaynayaa fog ka soo bilaabay oo aan waqti badan faad soo ridayay waqti badan orod ku soo jiray maantana aan isleeyay sidii life scalekaaga noloshaada uga mid noqon lahaa jiimto aan ku dadaalo waqtigee ka mida aan ciyaaro bacda makhribka yacnii la jiimna aan imaado dadka ku xidhan aan ka mid ahay ilaa intii aad bilowday maxaad u maraynaysaa noloshaada gaar ahaan dhinaca caafimaadka dhinaca jirka dhinaca fikirka maxaa ka bedeshay noloshaada guud ahaan jiimto noloshaada caafimaad ahaan waxay ka bedelaysaa horta kow jirkaaga wuxuu helaya difaac xanuun kasta insha allah ilaahay ma keena difaac ku yahay waxaad kaloo helaysaa rast ama deganaasho ayaa ka helaysaa jiimta ama jiim oo dhanba maahe jimicsi oo dhan oo dhanba haddaynu nahno orod haddaynu nahno lug haddaynu nahno kubad haddaynu nahno oolda wixii noqonaya basketball wixii jimicsi dhiidida keenayaba wuxuu keenaa inaad hesho caafimaad inaad hesho hurdo fiican inaad hesho fikir inaad noqoto qof dadka kale ka firfircoon inaad noqoto ayaan runtii ka faa'iiday waxaana isleeyahay waxaan ahay aabbe ayaan ahay xaas iyo caruurba u joogto haddana ku dadaalay runtii inaan tiimta imaado oo aan waqtigayga ku dadaalo marka waxaan isleeyahay in wax badan oo naftayda faa'iido u leh ayaan ka helay tiimtana wanaagsan qofka waxaa ka mamnuuca uun inuu atleast uu sonkorta waxyaabaha sonkorta uu aad ugu yareeyo inta uu yarayn karayo sidoo kalena cuntooyinkiisu ay bataan cuntooyin brotiina sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa cunto wadanidu inay tahay waxyaabahan casaanka aan lahayn oo dhan dufankana aan lahayn waxay u wanaagsan yihiin jirka ayuu wanaagsan yihiin maskaxdana way u wanaagsan yihiin sidoo kale qofka waxaa ka mamnuucuun inuu isticmaalo waxyaabaha dufanka leh iyo waxyaabaha sonkorta leh dhallinyarada iyo dadka kale xiisaynaya inay jirkooda dhisaan ama jiimka ay hal jeer isticmaalaan ay ugu soo dhiriraan oo faa'iidooyinka jiimka ay u dareemaan wax waliba wuxuu leeyahay nidaamyo iyo waxyaaba la maro iyo waxyaaba la iska ilaaliya ee khatare ayuu leeyahay maxaa talooyin inaad siinaysaa ee dhallinyarada jiimka isticmaalaysa ama kuwa doonaya inay galaan aad odhan lahayd in taayo taas waa ka mamnuuc waxay waxaa la iska ilaaliyo qaabkaa loo isticmaalo waxaynu ogsoonahay qofku shaqo markuu bilaabayo kaydlaynis uu raacaa jira qofku marka waxuu baranayana kaydlaynis uu raacaa jira sidoo kale jiimka qofku marka uu bilaabayana meel uu ka bilaabo ayaa jira sidaynu ogsoonahay waqtiyadaynu wadhaynay kubadda aynu bilaabaynay tashriibaad baa laga soo bilaabay jiimtuna markaa waa tabtaasoo kale bilbilow ayay leedahay meel aad ka bilowda ayay leedahay cuntooyin aad cunto ayay leedahay wadooyin fiican oo kugu filan oo aad helaysa ayay leedahay
انت قف هدي وجوكتيو أولاسمنا مسكحديسة يتركيسة يحبناها ترك أولي هايو دنبا وحي نقونا يان كوا عافما طبا سو كلا هل قدوم بانبين ان توسيو ان صحو ودتكو خالد فهمين تيمكا تدكو حياب بدن بكام سيه تيمكو وميلها واسود مساجدكو كلا مساجدكو وحقفك لغودسة إيمانيات كيسة يا أخلاقيات كيسة لغودسة تيم تونا وحي دستا قفك أخلاقيات كيسة إيمانيات كيسة يدستا وناكي سايدستا انت هلكن كوض عيارسة لباتن قفبا ولباتن قف وميلك لدون كيمين انت با ولا لوبيا انت با سكوح نانايا وميل وقفك وكوك أسفن كرو صاحبه بدا سلو كلا تيمكو فايدو ينبادن بولي يهي بس ما قد كتماتو بالبلو كيسة ما قد كتماتو وميل ديري تيكا انتدا هذا هبين سايحات كاغا أخلاقيات كاغا وحاسو دينبا ايكو هكاغا يان او ايكو تخلص يانوي مقعي وحوية مقتار ربي العمر سو تركي نقرح بطه ده تبعه نسيل ده انت سيهان لك سا وحب الابي لا سند كهر بيسان كي يقولون مركاوي حرهاي جري بقولي لباتسن امي كناشن يتو دباتسن بانا مركا مركا اسمي دل بضم بوض حيان تاسو نمكا ايا نمكا اشاء الله سند كان دبنو حرشيني انو اسمي دل بضم نسي انتا هرو مرسين سمي ويقي مسا اشاد التبع ويقي وحاني مادا الله بعشو imkad fitnesso kala waxaan ciyaaraa iyada saddex isho eenay kan kalena waxaan ciyaaraa iyadana laba isho eenay biraha oo marka biruhu waxa weeye fitnesskii imkad qofku markuu miisaan lahaa jiro kale jirkiisi markuu ciyaaro gacmihiisa hadii fitness kali ciyaaro jiraa marka biruhu na muhiim booy dhalinyarada hadan horta halka uga soo jeeyla jimicsi uu qayb ay buu nolosheena ka qaataa marka dhalinyarada waxa loo lahaa jimicsi nolosheena waa muhiim maxaa yeelay dhalinyaradii maanta de waqtigooda inta badan firaaq ay kulmiyaan marka waqtigooda waxa u ficayn in waqtigooda waxyaabaha naftooda quseeya ama noloshooda inay waqtigooda ku bixiyaan ee walaal faa'iidooyinka loo leeyahay waxa kamid ah jimtoon waxa fara badan oo ay kamid tahay in yudun sports kuma soo raaba qof marka kubadda kale magar xabaha halka hadduu imaado imka maanta de saaraan oo kale carruurta heerba macaanka la soo dhalaysa markastoo war hawr isku dhiibisaano walaal waa wax ku kordhin caafimaad imka aanu maalmahan ciyaaro iyo maalmahan ciyaaro isku keenid maaha maalkan ciyaaro markan meel dhahay nimidaas aro fresh ah saxda maalinka kale aro diqadoonaya ayaa weeyay ka kala jeebsada de imku drogo kale in badan buu ku jiray jinka ku soo dhex jiray haddii ciid caafimaad inaga de nooga warramo sanad de nimanka calaad baa wax ku noqon lahaa marka 40 iyo 60 iyo 70 baa lagu ciyaar karaya anaguna kulli casharada iyagu maanta ka daba qaadanaa ka waxaanu deecid cidii fikrada qaldan iska raadhayso waxaan leenahay jimto laba horaan ah la soo dhex istaago bar imka muddo waxa ciyaarayaan badlayn maalinka nimid iyo maanta soo mid leeyahay tusaalahaan kale hadii ka soo qaadano nin oo walaalaha jiraaniga iyo weyn waniga soo nin iska dhuuban hadduu dhan ruuxdada soo iibsado aanan ugu dheer dheer ka soo iibsado isku soo uguma soo baxno aniga kaygu jeclaystaa mar walba hooyo waxay moodaa inaan ka dhar qaalisanahay lacagti inoo kala kordhisa inoo kala badisa weliba marka wallaahi de inaan ka shir qurux badan ahay waxa cadeynayuun garankan anigu ma ka xidha iyo kuysada xidha isku ma kiisii ma gala laakiin kaygu ugu gala weliba inuu ku yiraahdo marka jir qurux badan birtu waa waxay ku siinaysaa jir qurux badan caafimaad imka anigu muddada 12 bisha tobanaad maan urtan ka dhaawacmay kubadda sports markaas ka dhaxbaxay markaas sambirta bilaaway maantana faa'iido aad u fara badan ma ka haysta walaalkaa wuxuu noo sheegay in markaa caafimaad iyo jidhis u yimaado ka warradii ujeedada team dad kale leh wallahi in ujeedada kale waa laba qodob labada qodob horto caafimaad ahaan iyo qurux in jidhiga qurux ha ma sha Allah ee wi game sajabta baad abdullah fay fadhiis weyn wata ma adigu ma iska waxa doonta u sameeyaa mise macallin baad leeyahay yar ka tilmaamada jeer wallahi horta dad muddo badan aan ciyaaray macallimaan soo lahaa macallimiin kala duwan hadda daanu baa laakiin iska qaataa training dalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay jiimta yimaadaan waayo jiimta waxay ka aaminsan yihiin meel marka ay jimicsigan bilaabaan ay hadhow toolo kale gariir ku keeni karo laakiin fikraddaasi maaha jiimta waa meesha keliya jirkaaga ku qurxisan karsid awoodda kaga gaban karsid intaa dee kulli maqaaciyaha baa kulmina waqtiga
waxay doodan lahaa jiimta kaalaya waqtigiina ku qaata waxay ka caawinaysaa meelo badan horta ku kamid tahay bahda caafimaadka qaybta caafimaadka jirkaaga marka waxay ka caawinaysaa waxa kamida een qofkii imka socodka kala u baahan oo kale treadmill ku fuulaya basketball ku fuulaya qofka socon kari waayo dhan qofka loo qoray imka socodka oo kale imka dadka badan kooga imka Soomaalida waxa aad moodaynaa socod ku yiri bariga hore marka loo eego